bismillaahi raxmaani raxiim kulantaha board nabadawadayaal halkani waa ogaal tv ku soo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa soomaalida qodobada ugu waaweyn aad warkayaga ku daawo doontaan waxaa ka mid ah dani oo xarunta isdiiwaangelinta doorashada madaxweynaha la tegay tiro xildhibaano ah uu haystay qaar ka mid a wasiirada uu xil ka qaaday axmed karaash oo shaqadooda sii wata calosunna oo dhaqaaqay ciidan ka bilaabay waqooyiga dhuusamo reeb iyo abaabul dimacsan yihiin ayaan idiinsoo gudbi doonaa beesha caalamka oo ku wada shiray maanta teenada avisione qodobada ay ka wada hadleen oo warbaahinta loo soo dusiyay ayaan idiinsoo gudbi doonaa iyo iraan oo duulaanka ruushka ee ukrein ka heshay faa'iido dhan 10 bilyan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeenna ku daawo doontaan ee daawadayaal marka hore sabskraibe noo saara barteenna youtubeka sidoo kale lag iyo fl noo saara barteenna facebooka ee ogaal t v waa hagaaga daawadayaal aynu ku bilownay aadan madoobe ayaa kormeer deg deg ku tegay teendhada avisione guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa maanta kormeer deg deg ah oo indhaheena ku tegay teendhada avisione ee magaalada muqdisho teendhada avisione ayaa waxaa ka socota qabanqaabada doorashada madaxweynaha taasoo qorshe u yahay in dhacdo 15 bishan may sidoo kale waxa halkaasi ka bilaaban doona maalinta beri hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha kuwaasoo kor u dhaafaya 3 meeyo guddoomiyaha ayaa gudaha teendhada avisione kula kulmay saraakiisha ciidanka nabadalinta artemis iyo kuwa amniga soomaaliya wuxuu faray saraakiisha inay muujaan feejignaan dheeri si u qabsanto doorashada madaxweynaha soo dhacdo si nabdoon guddoomiyaha ayaa midnimo u dul istaagay goobaha lagu tala galay in ciidamada ammaan ka shaqeeyaan guddoomiyaha wuxuu amray in dadka aan lagu xadgudbin islamarkaana waajibaadkooda ay gutaan kormeerka maanta teenada ku tegay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa imaanaysa kadib markii uu xalay kulan deg deg isugu yeeray saraakiisha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta artemis shirka ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha soomaaliya oo la filayo in dhacdo maalinta axadda oo ku beegan 15 bisha may sheekh aadan madooba ayaa faray saraakiisha iyo taliyaasha ugu sareysa artemis inuu gutaan waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda ka saaray ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha soomaaliya si kastaba doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa loo ballansayahay 15 bisha may ciidoo guddiga doorashooyinka soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo la filayo in musharaxiinta madaxweynaha ku dhaqmaan dani ayaa xarunta isdiiwaangelinta doorashada madaxweynaha la tagay tiro xildhibaanaha uu haystay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi dani ayaa maanta isdiiwaangeliyay ayaa qaatay shahaada musharaxnimada madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya siciid dani ayaa xarunta guddiga doorashada aqalkaas la tegay xildhibaanuhu uu sheegay inay taageersan yihiin iyadoo shuruudaha musharaxiinta ay ka mid yihiin inay helaan saxiixa 20 xildhibaan sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya siciid dani oo dhexda ugu jira ilaa qiyaastii 30 xildhibaan oo u badnay xildhibaanada kasoo kala baxay maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland tirada xildhibaanada siciid dani u raacay xarunta isdiiwaangelinta ayaa tiro horey u qiyaasay ogaal t v inuu heesto taasoo dhan 30 xildhibaan oo micnahoodu yahay inuusan dhaafi karin wareeg koowaad ee doorashada madaxweynaha dani oo hore loo rumaysnaay inuu heeso taageerada inta badan xildhibaanada puntland iyo jubbaland ayaa niyad weyn kala kulmay sabtidii sida ogaatay ogaal t v siciid dani ayaa iskugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed soo ugu sameeyo qaada sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 15 bishan kudu jirno ee may kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee laga soo doortay jubbaland iyo puntland ayaa waxaa sabtida kasoo qayb galay keliya 33 xildhibaan taasoo muujinaysa in sida loo malinayo aan siciid dani taariikh ugu haysan xildhibaanada labada maamul goboleed uu isku haleynayay xildhibaanada qaar oo la hadlay ogaal t v ayaa siciid dani ku eeday inuu soo burburiyay maamul goboleedka puntland ee loo soo dhiibay isla markaana iska horkeenay qaybaha kala duwan ee bulshada puntland 15 bisha may oo dhaceyso doorashada madaxweynaha ayaa lagu kala bixi doonaa xarunta teenada avisione oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iminkana beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha soomaaliya saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan muqdisho ayaa maanta soo saaray war saxaafadeed ku saabsan doorashada madaxweynaha soomaaliya la qorsheynayo in muqdisho ay ka dhacdo 15 bisha may 2022 saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gurwaaqaysa guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta axadda iyagoo bogaadiyey siday ku socoto diiwaangelinta musharaxiinta iyo diyaargarowga loogu jiro inaan laga dabdhicin waqtiga kama dambeysa ee doorashada ee 15 bisha may waxaan dhiirigelinaynaa horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha
iyo diyaargarowga loogu jiro in laga dibdhicin waqti kama dambeysa doorashada ayaa lagu yiri war saxaafadeedka beesha caalamka. Ma jirto wax marmarsiyaa sabab noqon kara dib u dhac kale oo dheeraada, iyadoo labada aqalay baarlamaanka la dheeriyo oo si buuxda u shaqeynayaan. Arrinkaasoo doorashadu taaganna waa inay xaliyaan madaxda baarlamaanka si saxda ah ee loo soo doortay. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambeyn lagu yiri waxaanu ku boorinaa madaxda Soomaaliya inay si degdeg oo nabdoon oo kalsooni ku dheehan tahay ku soo gabagabeeyaan marxaladda kama dambeysa ee geeddi-socodka doorashada si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowladiska mudnaanta leh. Waxaa qoraalka beesha caalamka ku soo aadaysa xilli maanta ku egtahay isdiiwaangelinta musharaxiinta, waxaana ilaa hadda la diiwaangeliyey musharaxiin ku dhow 40 iyadoo saacada soo socota la filayo inuu kuu kala qaatana shahaada. Musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ahay madaxweynaha haatan xilka haya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynayaashii hore Soomaaliya sida shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud, ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, qaar ka mid madaxda maamul goboleed, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa olaha doorashada, waxaana la filayaa doorashada noqoto doorashada ugu badneed ee ka qayb galaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale soo saaray howlgalka kala guurka midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, midowga Europe, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka Igad, Iran, Talyaaniga, Japan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan wararka Ogaal TV Ahlu Sunnah ayaa dhaqaaqay ciidan ka bilowday Waqooyiga Dhuusamare. Deegaanka Bahool ee Waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo sheegayaa dhaqaaqay ciidan oo isamaynaya Ahlu Sunnah, halkaas oo ay ku leeyihiin kooxda Ahlu Sunnah wal Jamaac uu hoggaamiyo Sheikh Maxamed Shaakir. Si looga hortago dhaqaaqayadaas ayaa degmada Gurceed ee gobolkaasi laga dareemayaa u diyaargarow looga hortago duulaanka imaanaya kooxda ciidamada Haramcad ku sugan degmada Gurceel. Degmada Gurceel ayaa talis xoogan oo boolis gaarka Haramcad, waxaana ku sugan qaybaha kala duwan ciidamada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka ka tiri jireen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geeneysa deegaanada Galmudug. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ciidamo hor loo ka tirsan booliska gaarka Haramcad geeyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wararkan helin ayaa sheegay in ku dhawaad 200 askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad laga diiyey degmada Gurceel, halkaas oo maamul la soo dhaafay deegaano hoose ee qaya ka wadeen xoogaga Ahlu Sunnah wal Jamaaca. Ciidamada Haramcad ayaa lagu xoojin doonaa amniga magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaas oo dhowr jeer weerar ku soo qaadeen kooxda Ahlu Sunnah wal Jamaaca. Dhammaan madaxda dowlad goboleed Galmudug ayaa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho iyagoo wada oo la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in dhacdo bishan May. ugu dambeyntii daawadayaal, Iran ayaa duulaanka Ruushka Ukraine ka heshay faa'iido dhan 10 bilyan. Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ayaa warbixin soo saaray wuxuu ku soo bandhigay isbeddel dhaqaale oo dalkaasi ka soo galay iibinta saliidda ceeriinka tan iyo Febraayo 2022 ku beegan markii Ruushka weeraray Ukraine. Iran ayaa dhaqaalaha sanadkii 2021 ka heshay iibinta shidaalka ceeriinka lacag dhan 8.5 bilyan oo dollarka, halka 2022 gaartay lacagtaasi 18.6 bilyan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ayaa sheegay dowladdiisa ay dadaal xoogan gelinayso iibinta shidaalka ceeriinka si dhaqaale badan uga hesho. Wuxuu iska indha tiray madaxweynaha Iran una qabateynta saaran Ukraine, balse khubarada falqeey siyaasadda ayaa arrinta ku soo biirin dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine uu bedelayo xayiraadda Iran maadaama dunida u baahan tahay shidaal. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa wararka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Ammaana Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.